kamidi ay nool yihiin nolol ay jilayaan weli. Waxaan samaynayaa ninho bal hadda dhaqaalan u sugaya. Waxaan samaynayaa markaan jaamacadda dhammeeyo. Waxaan samaynayaa markaan guursado. Waxaan samaynayaa marka hooyo ay caafimaado. Waxaan samaynayaa marka aan hawlahan faraha ka qaado. Waxaan samaynayaa markaan cagelo. Condition. Haddaad rabto noloshin inaad ka adkaatood qabsato oo iyada kuu shaqaysay intaad iyada u shaqayn lahayd. You need to do it now. Waxaa u baahan tahay inaad hadda qabato. Inaad yeelato dabeecadda ah iminka qabo. Just do it now. I know waxba kugu jira hadda. Hadda waxbaad ka fikiraysaa. Markaad xaggan imanaysa waxbaad ka fikiraysaa. Hadda as I talk, as I speak, waxbaa kugu jira, waxbaad ka fikiraysaa. There's something kaa baylaxsan oo aad dareemaysa inaad qabatay inay muhiim tahay. I know there's one thing aad rabto inaad qabato every day and every minute. But laakiin shuruud yar baa ku xidhan oo la yidhaaho when, goorma. Waxaan samaynayaa marka. So, waxaan rabaa inaad tab break oo qabato. Inaad tab break oo qabataan rabaa oo tiraahdo, I'm going to do it now. Hadda, ha eegin sabab kasta inuu suuragal ahayn. Eeg sabab kasta uu suuragal tahay. All the reasonable way, all the reasonable ways ay suuragal u tahay. Marka, haddii 20 minute ee ugu horreeya noloshaada aad qabsato, ood kuwa maamulato, ood kuwa ka adkaato, believe me, noloshan adaa ka adkaanaya, noloshan adigaa yeelanaya, adaa maamulaya. Wax ka dhanan macaan oo ka qurux badan lama jiro nolol aad adigu maamulkayga leedahay. Nolol aad adigu ka adag tahay. Nolol aad adigu maamulayso oo xilligaad toosayso, xilligaad kacayso, xilligaad wax akhriyayso, xilligaad wax joojinayso, xilligaad wax qabanayso. Thank you very much. Can you please look at this? Can you come here? This is lovely. This is lovely. You know what I did? Can I say? You know what I did? You know what I did? Marka halkan imanay waxaan u hindisaa isagoo la kulmo. Waana la kulmay hadda. And she's right here. I take it. Waxay ka faa'iidaysanaysay xeerka aad just do it. Wax kalood ka fikirayso aad kuugu weyn ma jiraa ood mar walba dibdhigato. Can you do it now? Yes. What is that? Challenge me. Challenge me. Ready? I'm ready. Ready. I'm ready. I am yours now. I'm yours now. No words. Sure it works. Safi, I'm out of here. Thank you. We deserve it. Thank you. It's your time, bro. It's your time. It's your time. Believe it. One last time. Tan ugu dambeysay waxa weeye nolosha ciid aan adiga ahayn kuuma bedelayso. The third thing about life, qofna kuma kuuma noolaanayo. Waxaad haysataa one shot, laakiin one shot kaad haysataa uu kaa badan yahay haddaad sideed u noolaato. Odaynimana yaa dardaarmaya, laba wiil u leeyahay uu dardaarmaya. Odaygani guri buu leeyahay aad u qaali oo u dhistay. Guri xaaskiisii ciyaalkiisuna gurigaasoo dhan ku soo wada koreen. Gurigaas uu dardaarmaya markaa. Labadiisii wiil baa hareeraha ka fadhiya, curadkii iyo curad ku-xigeenkii. Labaduba halkan u midna fadhiya, midna ka gala xagga. Odaygu wuu sii dhimanayaa, wuu dardaarmaya. Labadii wiil buu yeedhay, wuxuu ku yidhi aabba, ma rabtaan inaan dardaaran dhexalgalaysiiyo? Yes, nasi aabba. Wuxuu ku yidhi gurigaygan aad degan tihiin, gurigaygan aad degan tihiin. Anaa dhisay, lacag badanna way iga gashay. Laakiin waxaa ku jirta seeskiisa hoose fariin u dhiganta 1,000,000 dollar oo ka qaadisan gurigaba. Markaan dhinto dumiya, fariintaa 1,000,000 u dhiganta si aad u heshaan dumiya. Dhaxalkaa ma qaadanaysaa? Waxay idhaahdeen aabba, waxaan ku diidayna, ma qaadanayna. Okay, adigu waa lagu dhintay, ilaah u naxariisto. Si sharaf la loo aasay, inamadu waxay isleeyihiin dhaxalkii aabbahaa ka wadoona. Dhaxalkii bay yimaadeen, gurigii bay bilaabeen inay dumiyaan, way dumiyeen. Markay dumiyeen, fariin bay ka heleen.
fariintaas waxay u dhigantaa sidan aabo, gurigan anigaa dhistay oo tacabkayga ku dhistay. Dardaarankaygu waxa weeyaan inaan guri aad leeyihiin dhisata. walaashay iyo walaalkay, waxaan kaga tegayaa hal fariin. Sida aabbahaasi dardaaran dhaxalgalo u siiyey nimadiisa, waa inaad dhisataa guri aad adigu leedahay. Waxa kugu jira eed ku hamiyeyso, eed ku fikirayso, ee adiga maskaxdaada ku jira iyo noloshaad sawiranayso iyo hamiga weyn ee kugu jira, anu kuma noolaanayo, kuma fulinayo. Nobody else can do that for you. Ha ku fikirin inuu qofi jiro noolaanaya noloshaada. War you've got one shot, hal keli jeer baad noolaanaysaa. Weliba ma ogid intaad noolaanayso. Waxaad ku fikiraysa keligaa baa fulin kara, keligaa baa noolaan kara, keligaa baa waxaa gaari kara, keligaa baa dareemi kara. Waxaad ii sheegtaa inaad diyaar u tahay inaad noloshaada qaadato adigu, ood gurigaaga dhisato, ood noloshaada noolaato, ood qaado mas-uuliyadda waxyaaba aad ku hamiyeyso inaad adigu fuliso. Eg ninkii maalintii iga ohiyey anigoo yar oo hamiyaya, iyo ninkii maalintii anigoo qaahiro joogo al-asar ka hadlay iga ohiyey, just one man buu ahaa, laakiin anigaa laba qof ahaa. Daday ninka ooyey halkaa anoo jooga lilmad murugo leh, iyo ninka ooyey halkaa anoo jooga lilmo farxadeed. You can live your dreams. Waad noolaan kartaa noloshaada anigoo yar oon waxba ahayn oo nolol badan arkayn. I believe in inaan dad badan la hadli doono. I believe in inuu codkayga muhiim noqon doono. I believe in inaan dad badan noloshooda codkayga ku bedeli doono. Hooyada waxay igu jirta hooya hadal baa ku caddeeyey, ana waxaan ojeeda haddii cadaan la helay way fiicanta. Waxaan idinkaga tegayaa, dhiso gurigaaga, waana haystaa waxa ku bisanay. I love you very much. It's been an honor of my lifetime to come here and talk.